ceel of woyn waxay ku dameysa inay iida noqoto maduunadii labaad siijeed iyo siijeed baa lagu kala noolya gabalku markuu dumay nin waliba qorgiisba hoosta ku siita lix sana ay marayaan meesha ceelof woyn la yidhaahdo laba reeroo walaalaabaa wada dega weligood isma dilin way is dhaleen lama kala sooci karo way is dileen shaydaan iyo in shaydan soo diray baa isku dirtay lix sano ayay maraysaa markaynu baska ka baxno eergaabo ka raacno an celifin marayno qof walbau garanayaa wadadii halbowlo ahayd ee ganacsiga ahayd ee dadku wax walba a keenaya qaawanta lama dhex maro siijeed iyo siijeed baa lagu kala noolya gebelku markuu duma nin waliba qorgiisba hoosta ku seta lix sanoay marayaan nolosha bay ka dhaceen ceelof woyn waxa ku taalla meel maduuna la yidhaahdo ninkii garanaya garanaya haddaad tagto waa meel la yidhio ummad baa lagu rogayo aathaar unbaad sii arkaysa ceelof woyn waxay ku damaysa inay iida noqoto maduunadii labaad tusaale kale waxaa isku dilayaa mudug laba reer ood wadaagoo isdhalay meel yo riig laga qodanaya isku dileen dhimashadoodu boqolbay maraysaa dhaawucu ka badan laba reer oo kale isna jira isina heer muduga waxaan waxba ahayn bay isku dileen waa loo taaglaaya cuqubo ka xun ma jirto dad wada dhashay oo walaala ah oo iliya diirkeeda oo xm ah oo raxim ah cuqubada ka dhalataa mid laga ma cashamaa raximku ilaahay bu la hadla wuxuu weydiiyey aniga maxaa inaf ah ilaahi wuxuu yidhi kii ku gooya ana waan goyn kii ku xidhiidhiyana waan xidhiidhin war dadka reer sanaag waa dad wada dhasho raxim ah ulya diirkeed ah maanta waxaa idin yaalla in aa ka wada shaqaysataan midnimadiinna iyo wada jirkiinnaa idin yaalla ceergaaba waa magaalo qurux badan nabad gelyada iyo isu tashiga idinkuwa isu tashateen haday reersanag tihiin taasay ku qurux badan tahay